marka hadda caafimaadkaada ka waran sidee tahay intee kuu daran ama dhaawac ka jira alxamdulilah dhaawacii caafimaadkaygu waan fiicna waa lii badbaadata dhiig waa liga qaada ilah una had wax cudur kale ah umaayan arkin marka alxamdulilah rabbilcaalamiin had caafimaadkaygu waan fiicna laakiin meesha liiggude waa meel kor dad e oo dabki aragta ku dhacee had haddiid aragto waa shaarkaadan o kale waa iska cadda haddiin fariisto fadhi ku daahone waxoogaa ololaan ka dareeme ama waaba huuri wa biyaha keeni waxoogaas waan ka qaba dhacdiid uma jiifti afgembo waan haddaba u jiiftaa marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddii waxaan soo maray markiin fiiriyo bogsiinyaan tirsannahay haddiin fadhi had ku daaho oo had halihi yaraayan oo diyaarad soo saarneen iyo keetiye hadday ku fadhini waxoogaa had cuncun iyo qoyaan qoyaanaan ka dareeme marka alxamdulilah inaan bogsado u baan rajayna waana bogsaday marka dareenkaada bal hadda ka waran maantaa lagu keenay maantaa gurigaaga kugu horeysa aad imaatay ilmahaaga u imaatay sidee dareemaysaa alxamdulilah walaal fiicni waxaan ka ahayn o had dareemihayo ma jiro waan fiicna alxamdulilah wax had kale oo dareemihayana male aha wax dhib oo hadoo kuu sheego dareemihayo ma jiro alxamdulilah nabadgeliyo iyo farax baan dareemihay arrin aan horey u dhicin baa dhacday in madaxdii deegaanka ama degmada odayaashii iyo madaxdii militarigaba ay maanta wada fadhiisteen qada sharaf lagu sameeyey gurigaaga lagu soo hoyey marka adigu dareen ahaan hadda cafis wax ma cafisay mase weli maya waa cafis weynaan cafiyo ilaahay kuma naaray madaxda meeshan ikeentay iyo militarigaba waa mahadsan yihiin mahad weynaan u hay waanan cafiyo wixii dhib oon soo maray alxamdulilah mahaddaasaan u hay meeqa ilmood ayaad leedahay reerkaa sagaal canug sagaal canug waan dhalay habartii dhasheena ma taqaanaa waa geeriyooti marka mid yar waa waxataa sanad gaarin oo mataqaa canuga hadda jiifo oo mataqaanaa yarka waa sabiga wey alxamdulilah rabbilcaalamiin hadii ilaah mahaad iska leh sagaal canug wey marka ka waran bal ilmahaaga ma wada hadashan intaa saal ku jirta isbitaalta ku jiri haa ilmaha waan la hadlay waan wada hadlay waan la hadlay waan la hadlay ilma hata ile vijana wetu wametembea kulisha ng'ombe pande ile ya Mang'ai milimani, na mmeniambia wanakuwa macho na pia wanawapigia simu. Basi hiyo maneno pia mkipata jambo ambayo inafaa tusikie sisi wote tunaweza kuelezwa alafu tata. Sasa ningeomba tu tukaribishe mjumbe wetu atusalimie alafu tuendelee kukunywa chai. Nautuwa salamati Sagai Adam Salamati Isse Adi Adam Salamati Ogu farahsanahay maanta inaan midi imaatay adoo lada imaatay ogu farahsanahay adoo xanuunsan baa isbitaalka kugu imaaday marka waa ilaahay mahadiis farxad weyn weeyaan wax kasta uu iska dhacaa hadii raahilay wax kastana uu dhacaa wixii dhacana haddii markaa laga qayroodo oo lagu ogaado inay laga gardarnaa oo gardaradii talaabo laga qaado kulley bini aadnina baa nahay waa la iscafini waana la isla shaqaynay marka aniga waxaan kaa baryaynaa wixii kugu dhacay ana ku dhambuna ku dhacay talaabadaas ana ku dhambayna taabatay waa ogtahay maama inay wax kugu imaaday amaa maadaama kugu imaaday isbitaalkan kugu imaaday waxaan kugu imaadayna waa daqashadaan daqannay maanta lagu qaadayo erada lagu qaaday adoo lagu sii wado garmagaada lagu sii wado gaari baan kaasoo celiyay nimankanayto iyo aniga iyo sanatageyna aada baan u wada xarirnay un wada hadalnay arrintaad aada bay noo taabatay hana taabata ayakana ninkii u weynaa ilaa kii u yaraa way ka qayroodeen way ogolaadeen gardarra inay sameeyeen markaa dawiradda sidii loo soo diray waata ilaa xuluqo kugu imaatay kaa qaaday marka waxaan rabaa wixii dhaca guu dhacay waxyaalo badan baa iska dhaca adduunada weji cusub hadda yeelanaya sagaylo weji cusub oo dowladda lagula shaqeeyo weji cusub oo weli mayna arkin taroo kaleo hadda dhacayso meel ceynkan intaan isugu imaano ku wada hadlayno weli ma dhicin waa curad waa arrin curada baa noo dhacaysa arrinta curad markay tahayna siday ku imaata weji wax kastana wejigiisa baan u qaadanayna baan ku wadanayna nimankan k d f a aad baan ugu faraxsanahay weji cusub inay dowladdii u keenaan askartii ee bidii qof kastaba qaadani talaabada ay ka qaadeen talaabada ay ka qaadeen oo talaabo wanaagsan ah inay waxaa loo qoray inay anaka noo shaqeeyaan bay yihiin maadaama ay anaka noo shaqeynayaan ee anaka noo shaqeynayaan talaabo wanaagsan iyo weji cusub bay keeneen maadaama wejiga cusub keeneen anaka waxaan dhahaynaa waa mahadsantiin waana la shaqeynaynaa